fadlan istaag hal mar oo na dhagahaaga ii furo. Waxaad imaatay goob lagu barto luuqadda Ingiriiska, waxaana kuugu diyaar ah English lagugu turjumaanayo af Soomaali. Weliba ay la socdaan muuqaallo ama pictures ama sawiraan, hadba sida aad u taqaano. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu fududayno qaab kasto aad ku baran lahayd luuqadda Ingiriiska. Haddii ay welwel kaa haysay, welwelkii waa lagaa jaray, oo waxaa kaa jaray Shaaciye Show Media. Waxbarasho wanaagsan, daawasho wacan. M for manager, manager, manager. Soomaali ahaan waa maamule, maamule, maamule. N for nest, nest, nest. Somali ahaan waa bowl, bowl, bowl shimbret. O for owl, owl, owl. Somali ahaan waa gumeys, gumeys, gumeys. P for pumpkin, pumpkin, pumpkin. Somali ahaan waa bocor, bocor, bocor. Q for queen, queen, queen. Somali ahaan waa boqorad, boqorad, boqorad. R for rainbow, rainbow, rainbow. Somali ahaan waa qaanso roobaad, qaanso roobaad, qaanso roobaad. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadi. Fadlan subscribe la wadaaga asxaabtaada, kana dhiibo fikirkaaga sida aad u aragto barashada luuqadda Ingiriiska. Haddii aad daawatay muuqaalkan, maxaa ka qaldan? Maxaad ka baratay? Maxaan ku soo kordhinaa oo aad nala wadaagaysaa? Mar kale subscribe la wadaaga asxaabtaada, ka dhiibo fikirkaaga, sidoo kalena like saar oo la wadaag asxaabtaada. Halkani waa Shaaciye Show Media.